ursiyaasiyadka shacabka Soomaaliland ayaa magaalada Burcuyo xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay taageerayaashiisa iyadoo goobta loo asteeyay hay'ad garoonka maxadka ee magaalada Burcuyo halkaas ay isugu soo baxeen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burcuyo ee taageersan ursiyaasiyadka shacabka Soomaaliland gudiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Soomaaliland ayaa iyaguna halkaas ku hubiyay tirada kunka madax taabashada ee looga baahnaa ursiyaasiyadka shacabka Soomaaliland gudoomiyaha ururka shacabka Soomaaliland Dr. Salmaan Ciise Axmed Xaglo Toosiye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa u mahadceliyay guud ahaan taageerayaashii maanta soo camiray goobtii uu ku soo bandhigay ururka shacabka Soomaaliland taageerayaashiisa waxa uu sidoo kale fariin u diray taageerayaashiisa gobolka Sanaag oo ugu baaqay inay isugu soo baxaan goobta loo asteeyay Ilaahay baa mahadlay waxaan maanta doonayaa halkan inaan uga mahadceliyo taageerayaasha ururka shacabka Soomaaliland ee magaalada Burco oo run ahaantii ay tusay taageero la hadle kumbaana laga doonayay waxayna ku yimaadeen kumanaan waxay soo buuxiyeen gabi ahaanba garoonkii ciyaarta ee aanu maxadka Ilaahay baa mahadlay laakiin waan u mahadcelinayaa Burcoy maanta waxaad muujisay taageero taasna waxa noo noqonaysaa dhiirigelin aad u weyn Burcoy waad mahadsan tahay aad iyo aad baad Burcoy u mahadsan tahay baqihii bari waad ka rowday saaka aad iyo aad noo idinku mahadcelinayaa halkan waxaan kale oo fariin ugu dirayaa gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ergaabo oo kunkii qof nalaga rabo inaan ku soo bandhigno ee taageerayaasha ahaa subaxa sabtida waxaan jeclahay in haddii Alla ka dhigo aad isugu soo baxdaan oo timaadaan soona camirtaan waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro taageerayaasha ururka shacabka ee gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceergaabo waxaa la rabaa inaynu soo baxno muujino cududeenna iyo taageeradeenna ururka shacabka Soomaaliland ay u hayaan reer Ceergaabo waxaa la idinka rabaa inaad isugu timaadaan toddobada subaxnimo maalinta sabtida haddii Alla ka dhigo garoonka Seef garoonka Seef ee ku yaalla xaafadda Soomaal waad mahadsan tihiin barbarkii ka baxday waabaka ila qaleen waxaan doonaynaa inaad muujisaan wacdarihii ay muujiyeen reer Burco amase mid ka sii badan run ahaantii waxaan gudida nagu nafartay inay u baahan yihiin halkii kunka ahayd inaanu 400 soo bandhigno annagu ururka shacabka Soomaaliland haddaanu nahay waxaanu diyaar u nahay tartan ama 1000 ha la yiraahdo ama 10,000 ha la yiraahdo ama 400 ha la yiraahdo diyaar baanu nahay sababta ay gudidu uga dhigtay 400 waxay la tahay inaad iyaga weydiisaan oo iyagu ay sharaxaan laakiin annagu 2,000 iyo 5,000 iyo 10,000 iyo 400 waa isugu ka yimid waanad mahadsantid Siciid Salabaan Nuur warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Burco.